magaalada muqdisho ee caasimadda dalka waxaa lagu qabtay shir loogu gogol xaariyo tartanka ciyaaraha kubadda cagta ee dul goboleedada dalka ee dhawaan ka dhici doona magaalada kismaayo ee xarunta gumeelgaarka ah ee maamulka jubbaland waxaana shirkaasi ka qabsamay magaalada muqdisho ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee soomaaliya iyo weliba kuwa ka socday dowlad goboleedada dalka ka jira ciise cabdi ciise wariyahayaga magaalada muqdisho ayaa warkani inoo soo diray kulankani oo haamid loogu gogol xaariyay kulanka ciyaaraha kubadda cagta maamul goboleedada dalka ka jira oo dhawaan la filayo in lagu qabto magaalada kismaayo ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee baarlamaanka wasiirka dhalinyarada iyo sportska dowladda soomaaliya xildhibaaneed khadiije maxamed diiriye wasiirada dhalinyarada iyo sportska maamul goboleedada dalka ka jira iyo maamulka gobolka banaadir kulankani ayaa ujeedkiisu ahaa ka hadalka horumarinta dhalinyarada soomaaliyeed gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta cabdiqani saciid carab ayaa waxa uu ka hadlay duruufaha adag ee xilligan heysta dhalinyarada soomaaliyeed ee ah farsamada kubadda cagta. Waxaa la soo socotaa in kubadda cagta kaalinta ay ku jirto ay aad iyo aad muhiim u tahay dhalinyarada soomaaliyeed oo la tilmaamo inay boqolkiiba 75 ee dhalinyarada soomaaliyeed tahay. Boqolkiiba 75-taasna waxaan qiyaasaynaa boqolkiiba 60 iyo 2 oo kaleeto inay kubadda cagta ku mashquulsan yihiin. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda Puntland ayaa ku dheeraaday ka hadalka horumarinta ciyaaraha kubadda cagta Soomaaliya waxa uu na soo jeediyay in hal meel looga soo wada jeesto wax kasta oo caqabad ku ah horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Anagu waxa suurta gelinay anagu xilka kubadda cagta la kaashanayna aad iyo aadna u maamulinayo doorka 90-ka ahaa ee dabta ay ku lahaayeen inaan 9 naadi oo heer Puntland dhisno oo naadigu uu ka safro 1,500 km iyo 1,500 km macnaha go'an baa 750 iyo 750 markii gurigiisa maahay meel kale ugu socaya. Ugu dambeyntii ayaa waxaa ka hadlay wasiirka dhalinyarada iyo sportska dowladda Soomaaliya xildhibaaneed khadiije maxamed diiriye waxa ayna sheegtay in wasaaradda dhalinyarada iyo sportska dowladda Soomaaliya ay markasta ay diyaar u tahay inay ku dadaasho horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed waxayna ugu baaqday maamul goboleedada dalka ka jira inay u diyaar garoobaan sida ay u qaban lahaayeen tartanka kubadda cagta gobolada dalka. Walaalayaal, waxaan doonaynaa in aan sidoo ugu wanaagsan u gudubno howlaha nolosha xikmaday iwaan inta naga saaran dalka idan Soomaaliyeed, gaar ahaan qabashada ciyaaraha dowlad goboleedyada sanadkan 2017 bisha Oktoobar oo ay ku qayb galayaan dowladaha federaalka qaybta ka ah iyo gobolka Banaadir si loo gaaro hadafka aan hiigsanayno oo ah in fursad la siiyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Ciise Cabdi Ciise, Puntland TV, magaalada Muqdisho.